ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa tababar u furay guddiyada doorashooyinka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. tababarkan ayaana socon doona muddo 4 bisha ah. ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa guddiyada kula dardaarmay in ay si daahfurnaan ah oo cadaaladi ku dheehan tahay ay u maamulaan howlaha doorashooyinka ee loo idmaday. waxaan rabaa idinkana inaan hadda maanta idin caddeeyo shacabka soomaaliyeed ee daawanaya inaan u caddeeyo, siyaasiyiinta aan u caddeeyo, qof kastoo danaynayo soomaaliya doorashadeedana aan u caddeeyo. September 17 agreementigeeda iyo 27 May waa lama taabtaan. Aas-aaska waa labadii magaalo ee maamul goboleed kasta uu soo gudbiyey. Insha allahu sideedii ku dhacaysaa waxaa suuqa laga sheegayo waxba kama jiraan. Labada magaalo hadday ahaan lahayd South West, Baydhabo Baraawe ka dhacaysaa, Hirshabeelle hadday ahaan lahayd Jowhar iyo Baldweyne ka dhacaysaa, Puntland hadday ahaan lahayd Boosaaso iyo Garoowe ka dhacaysaa, Galmudug hadday ahaan lahayd Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, Jubbaland waa Kismaayo iyo Garbaheereed, Ergada waa 101, halna laguma daraayo halna lagama dhibaayo hadduu alla subxaanahu watacaala idmo. marka qalbigiina u sheega idinka iyo shacabka soomaaliyeed waxaan la wareejinaya horteyda yaallaan gadaasheedama yaallaan socda socda. ani kulleytaba dhaxdan usoo xirtay inaan musharax noqon, haddaan musharax noqdo waxaan u diidaa idin sheegaya rootiga inaan idin qaybinayo haddaan musharax noqdo waxbaan ka dhex raadinaya soo maa. haddaan rootigaas wax ka dhex raadiyo ama interestkaas aan wax ka dhex raadiyana waa fiil garoobaya. saa darteed ama fursadaha ogtihiin aan haysto ayaa haddaan u tanaasulay dalkan. idinkan waxaa la idinka rabaa inaad ummadda uga faa'iidaysaan, u tanaasulo ummaddiinna. waxaan macno lahayn aan meel lagu gaarayn, wallahi na meel lagu gaarayn, ha ka dhex raadinin. magacna ilaaha idin siinayo, kii gafana haddee masiibada ku dhacayso taa ula socda hor uma soconayo. marka waa idiin soo ducaynayaa, hadalka intiisa badan waa dhahay. san ku heshiiman waa daahfurnaanta doorashada iyo cadaalad samaynta dhammaan muwaadiniinta soomaaliyeed. qabiilkuu raba ha noqdo, qofkuu raba ha noqdo, shaqsiguu raba ha noqdo, maamul goboleedyada iyo aniga dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaan isugu soo noqnoqonayno mar kasta. idinkan waa idin sheegayaa, shacabkan waa u sheegayaa, ma ahan inaan sharciga ama wax bedelayno. tuhna iska imaanayo marka la kala maqnaado, waa aragteen waxbaa ka dhex dhalanaya. haddaanan isku imaan oo wixii la nadiifin oon laga hadlin oo face to face loo wada fadhiisan, tuhunka mar kasta ma baxayo. marka waxaa idin sheegayaa hala yaabina markaan isku soo noqonno 2 wiik kadib, 3 wiik kadib aan Garoowe ku kulanno ama Xamar ku kulanno ama Baydhabo ku kulanno, meesha rabta ahaato, waa refreshment aan isku samaynayna wixii soo kordhay, caqabadaha idin qabsanayo. example magaalada caqabada idinka qabsanayo doorashadii ayaa macquul noqoweysa ama stack ayaa dhacay, waa noo soo sheegaysiin sida ugu dhaqsiyaha badan maamul goboleedkaas u sheegaysaan. waa isku imaanaynaa go-aanka masiiriga oo saxda markaas ka qaadanaynaa. xubnaha guddiga doorashooyinka dalka ayaa dib ugu laaban doona deegaanada dowlad goboleedyada dalka si loo bilaabo howlaha doorashooyinka, halka qaar ka kalena ay magaalada caasimadda ee Muqdisho ka bilaabi doonaan doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Cumar Guxurbaynta City.